kadib dilalkii iyo weerarada joogtada ah ee ka socday deegaanada hoos imaado Banisa tuulada Dhoomaal iyo Joobtooy oo markii ugu horeysay laga geystay dilkii 9 qof ayaa laga dareemayaa deganaasho tani waxa imaanaysa kadib markii hoggaamiyasha laga soo doortay deegaanadaasi oo si ku meel gaar ah u geeyay ciidamo sugo amniga deegaanada saameeyay colaada kullay darad wax baa dhacay wixii dhacay oo la isku imaaday waa la is arkay odiyash waxay soo hadleen inuu maaragtay jiiraanimo iyo walaalnimo isla deegaan ayaa maaragtay go'aanka soo gaareen haddii meeshaan maanta waxa la keenay iskar boolis ayaa la keenay meeshaan kullay inay waana inji inay gurigooda ku soo noqdaan oo nabad ku fadhiyaan ayaa loo baahanya waxaa jira tuulooyin badan sida Dhoomaal Joobtooy Danich Sorobo Shiroqo iyo Onganicho oo dhamaan hoos imaado deegaan baarlamaanka Banisa ayaa shacabka deganaa ka qaxay kadib markii bilaawatay in la iska argoosto dhimashadii gaartay ilaa 15 qof sidoo kale la la'yahay 5 qof waxaa jiray kulamo ay hor kacayeen hoggaamiyasha odiyaasha iyo culimada labada dhinac kuwaasoo halka gaaray in la qaboojiyo colaada mudane Cabdi Kubadi oo laga soo doortay deegaanka Malkaamari iyo hoggaamiyal kale oo kaalin libax ka qaatay soo celinta nabadda deegaanada wada dego labada beelood ayaa ka codsaday dowladda ismaamulka iyo midda dhexe in ay la soo gaaraan cunno iyo waxyaalo kale ay ku caawin karaan shacabka degan goobaha ay colaada saameysay hadda maanta dowladda askar booliis ah ayaa meeshan degmada deegaanka Dhoomaal ay keeneen marka waana inji waxaan ka codsanaynaa inay nabad ay ku joogaan marka tan kalena dowladda waxaan ka codsanaynaa gargaar oo cuntadeeda inay dadkii oo masiibada shalay darada ay ku dhacday ama kuwii kale oo ay ka carreen guryaashooda iyo meesha ay degan yihiin marka in la caawiyo transportna dadkii guryaasha ay ka maqan yihiin marka in la caawiyo oo meesha ay degan yihiin lagu soo celiyo sidoo kale waxaa jiro kulan kale oo shalay ka dhacay magaalada Banisa oo horkacayay gudoomiyaha Banisa oo u qaabilsan dowladda dhexe mudane Nuux Tunooyi waxaana kulankan ka soo qayb galay odiyaasha waxgaradka iyo culimada labada dhinac waxaa la iska sabeen xiray la iskana raali geliyay wixii dhacay waxaa kaloo la isku afgartay in xabadda la joojiyo iskuuladana dib loo furo xaafadahana dib looga laabto wadooyinkana isqaqabsi la'aan loo maro balse waxaa hoosta laga xariiqay in dib la isku soo laabto 14 cisho kadib si loo xalliyo colaadan soo la laabato hadda ma jirto qaylo xabadaha dhacayna way istaageen jawiga deegaanada waxay ku soo laabteen sida caadiga u ahayd.